waa madaxweyne jecel in uu hadlo, horeyna qayb uga ahaa arrimo khilaaf dhaliyay. Haddaba waa kuma Emmanuel Macron madaxweynaha ka cadhaysiiyey malaayiinta muslimiinta ah? Waa maxay hadalladii horey uu yiri ee khilaafka dhaliyay? Kharash intee le'eg ayaa ku baxay isqurxinta jirkiis? Waxay hadda u muuqataa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu wajahayo wejiyada caraysan iyo aragtida adag ee kaga imaanaysa dunida Islaamka. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay hadalladii dhowaan ee lagu tilmaamay kuwa sii huriyey xasaradii ka dhalatay sawir gacmeed lagu aflagaaday nabigeenna Muxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Sawirkaasi waxaa dhowaan daabacay wargeyska Charlie Hebdo oo mar kale ku soo celiyey madaxweynaha Faransiiska ayaa yiri, "Weligeen kama tageyno in aan sawirno iyo in aan wax ka matalno, xitaa haddii dadka qaar ay dib u arkaan." Macron wuxuu hadalka ka jeediyey xilligii uu aaska loo sameynayay macallinkii la bireeyey kadib markii ardaydiisu u tusiyey sawir lagu sheegay Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Samuel Beti waxaa lagu gowracay waddo ka tirsan caasimadda Faransiiska ee Paris. Macron hadalkii uu jeediyey 12-kii bishii Oktoobar waxa uu ka cadhaysiiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka dalal ka mid ah dunida Islaamka. Sidoo kale waxaa bilowday olole ka socda baraha bulshada oo lagu diidayo alaabta uu soo saaro Faransiiska. Haddaba waxaan soo koobi doonaa taariikhda Macron. Waxa uu 12-kii bishii Diseembar ee 1977-kii ku dhashay magaalada Amiens ee waqooyiga Faransiiska. Waalidkiis intii ay is furin waxay ahaayeen qoys aan diin dhanba aaminsanayn. Isaga oo 12 jir ayuu iskiis u aaday kaniisadda Roman Catholic si uu nolol ugu raadsado halkaas. Kadibna isagoo 15 jir ayuu xiriir dhexmaray isaga iyo macallimadiisii Bertie Tronakis oo ahay 39 jir. Sharciga Yurub da'daasi waa saqiir. Waalidkii oo arrintaasi ka carooday ayaa ka fogeeyey Macron iskuulkii iyo magaaladiiba. Kadib dib ayay isku raasadeen isaga iyo macallimadii markii uu da'da 18 gaaray ay isguursadeen iyada oo leh 3 caruur ah oo qaarkood isagu ay ka daaway yihiin. Waxa uu heerkiisa koobaad ee waxbarashada kaga qalinjibiyey jaamacadda Paris Nanterre. Sidoo kale sanadkii 2014 ayuu heerka labaad ka baxay jaamacadda Ecole Nationale d'Administration. Waxa uu ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha wuxuuna ka shaqeeyay jir bangi. Sidoo kale waxa uu la taliyay dhanka dhaqaalaha u noqday madaxweynihii hore ee Francisco Hollande. Kadib sanadkii 2014 ayuu noqday wasiirka dhaqaalaha. Inkastoo wasiir ka ahaa xisbigii hanti wadaaga, haddana bishii Abriil ee sanadkii 2016 waxa uu sameeyay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo u gaar ah oo uu ugu magac daray Emerge oo micnaheedu yahay dhaqaaq. Bishii Agoosto ee 2016 ayuu iska casilay xilkii dowladda, wuxuuna xilligaasi yiri, "Waa tallaabo cusub oo ka mid ah dagaalkayga mashruuca cusub, kaasi oo aan fulin karin aniga oo ka tirsan dowladda." Macron waxa uu markiisiiba u jeedkiisu ahaa inuu u tartamo jagada madaxweynaha dalkaasi, balse si caadi ah uma uso sheegin. Dad badan ayaa si fahamsanaa u jeedkiisa. Hase yeeshee, markii dambe waxa uu xaqiijiyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka Faransiiska, wuxuuna bilaabay ololihiisa doorashada horaantii 2017-kii. Wareega koowaad ee doorashadu ma jirin musharax ku guuleystay, waxaana wareegii labaad la qabtay bishii May 2017-kii, taasoo Emmanuel Macron ku guuleystay. Wuxuuna helay ku dhawaad 65.5% codadkii la dhiibtay, halka haweeneyda la tartamaysay Marianne Le Pen ay heshay ku dhawaad 34.5%. Macron ayaa sidoo kale noqday madaxweynihii ugu horreeyay tan iyo sanadkii 1980-kii ka soo baxay xisbi aan ahayn labada xisbi ee ugu waaweyn Faransiiska. Waxa uuna sheegay in bog cusub u furay taariikhda dalkaasi. Haddaba qarash intee le'eg ayaa ku baxa isqurxinta Macron? Sanadkii 2017-kii, kadib markii uu noqday madaxweynaha Faransiiska, waxaa la sheegay in Emmanuel Macron uu qurxinta jirkiisa ku qarash gareeyey lacag ka badan $300,000. Wargeyska todobaadlaha ee ka soo baxa Faransiiska ee La Point ayaa sheegay in lacagtaasi uu madaxweyne Macron ku qarash gareeyey waxyaabaha la isku qurxiyo sida wejiga, jirka, oo uu soo kireeyey qof ku xeeleer. Arrintan waxa uu isku tilmaamay inuu yahay wiilka dahabiga ah ee Yurub, wuxuuna ballan qaaday qaab cusub oo siyaasadeed. Waxaana loo arkay inuu yahay rajada ugu weyn ee Faransiiska maadaama uu ahaa hoggaamiyihii ugu da'da yaraa ee dalkaasi soo mara. Balse bishii Juun isla sanadkii la doortay, Macron waxa uu lumiyey 3 meelood 1 meel oo ka mid ah taageeradii loo hayay, sida lagu sheegay ra'yi ururinta ay sameysay shirkadda EFOP. Dadka ku faraxsan isaga waxa ay hoos u dhaceen ilaa 400%, halka kuwa aan ku faraxsanayn ay kor u kaceen ilaa 57%. Haddaba daawada waa sidee siyaasadda Faransiiska ee caalamka? Madaxweyne Macron iyo dalkiisuba waxa ay si xoogan faraha ugala jiraan siyaasadda Bariga Dhexe iyo Afrika, gaar ahaan dalalkii uu horey u gumaystay. Dadka qaar ee ka faallooda arrimaha madaxda waxa ay sheegaan in Macron uu jecel yahay inuu aad u hadlo. Doorashadii ka hor waxa uu saacado badan la qaadan jiray wariyaasha, isagoo sidoo kalena kulamo aan qorshaysnayn la yeelan jiray taageerayaashiisa.
balse waxaa la aaminsan yahay inuu sheegay hadallo badan oo dhibaato u keeni kara isaga iyo guud ahaan badalka Faransiiska. Tusaale ahaan, hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku taageeray baahintii sawirada lagu sheegay in laga sameeyo nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariisdushiisa ahaatee waxaa caroodey muslimiin badan. Sidoo kale waxaa ka dhashay in waddamo badan oo muslimiin ahay qaadacaan alaabaha Faransiiska ka yimaada. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shararay kadib markii khudbad uu telefishinka ka jeeday Erdogan oo hogaamiyaasha caalamka ugu baaqay inay difaacaan muslimiinta waa haddii Faransiisku ay ka dhacaan tacdiyada ka dhanka ah Islaamka. Erdogan waxa uu si carar leh u daleeciyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku aadan difaacidda fikradda calmaaniga ah, laakiin dowladaha Yurub oo dhan waxay u soo baxeen taageerada Macron waxayna cambaareeyeen hadalladii Mr. Erdogan ee ku saabsanaa hogaamiyaha Faransiiska. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga waxa uu taageero badan ka helay shacabka muslimiinta ah ee ku nool caalamka, waxaana dalalka qaar ka dhacay isku soo bax lagu taageeraya madaxweyne Erdogan loogana soo horjeeda hadalladii ugu dambeeyay ee Macron. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu in muddo ah qayb ka ahaa dhowr arrimood oo sababay khilaaf iyo muran adag, waxaana lagu tilmaamaa in aan inta badan siyaasadda wax weyn ka ogeyn. Hadalladii khilaafka dhaliyay hore u sheega waxaa ka mid ahaa istaraatiijiyadiisa cusub ee ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay godoominta Islaamka oo ah mid lagu raadinayo samaynta hannaan kale oo dhinac socda oo diidan xeerka hannaanka jamhuuriyadda iyo habka madaxnimada bulshada. Dadka qaar waxa ay Macron ku eedeeyeen inuu sababay inuu kiciyo khilaaf, waxaana arrimahaasi ka carooday hay-ado Islaami ah gaar ahaan markii uu ku dhawaaqay istaraatiijiyadiisa cusub, taasi oo ahayd inuu Islaamku hadda wajahayo khalaasi daafaha caalamka ka jira. Sidoo kale, dhankooda taageerayaasha Macron waxay ku difaacayaan in madaxweynaha uusan weerarin Islaamka balse qorshihiisu cusub uu ka hortagayo xagjiriinta uusan bartilmaameysanayn muslimiinta ama Islaamka. Waxa ay sheegayaan inuu bartilmaameysanayo muslimiinta aaminsan fikradda fog iyo aragtida adag ee uu doonaya inay samaystaan hannaan kale oo ka hor imaanaya qiyamka bulshada iyo xeerka jamhuuriyadda Faransiiska. Haddaba daawade, ma is leedahay Macron Faransiisku ayuu gudmud ku riday mas'ala isdhihi karaa? Waa canug yar oo ku soo qaldamay siyaasadda weyn ee dalka Faransiiska.